oo ninkii saddexaad baanay tirin. Maantii dambe ayaa ninkii yimiyo isagoo la joogay waxay yidhaahdeen wardegeel ay noo qaybiya. Warana maanta waa joogaa buu yiri saamigaygan qaadanaya. Beeshii beelihii darafyada maanta diyaar bay u yihiin inay saamigooda qaataan doorashadana ka qayb. Komishinir Xasan Maxamuud Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay'adda dhawrista tayada Soomaaliland ahna siyaasi ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag iyo Baran oo maanta wareysi gaar ah Saab TV ku siinayay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyay shir uga socday magaalada Ceergaabo kaasi oo uu bogaadiyey. Waxaan marka ugu horreysa soo dhoweynayaa shirka beesha Wursangeli uga socda halkan ee uu wado suldaan uu wado hoggaaminaya suldaanka guud ee beesha Wursangeli. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud iyo guurtida ka soo qaybshay dhashay gashay dhammaanteed waan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa suldaanka guud oo hoggaaminaya shirka, salaadiinta kale, nabadoonnada, ergooyinka, aqoonyahanada dhammaan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay aad baan u salaamayaa. Waana soo dhoweynayaa shirkaasi insha Allahu inuu midho dhalo. Beesha horta marka hore waxay kaga tirsanaysaa shirkan aayaheeda mid gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneedba. Marka wuxuu ku dhow yahay hadda gebagabo ayuu ku dhow yahay. Tii gudaha way socotaa oo iyadu ballanma dambena way jiraan. Haddana wuu socdaa tii gaar ahaaneed ee laga tirsanayo arrimaha iyo qadiyadda Soomaaliland ee ay Soomaaliland ay beeshu ka mid tahayna. Wax la sugayaa madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yimaado. Marka arrinkaas aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay beeshu waxay leedahay saami ballaaran bay ku leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxay degantahay gobolka ugu ballaaran inta ugu ballaaran jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka horta marka ugu horeysa inay hesho saamigeedii ay ku lahayd jamhuuriyadda Soomaaliland ama dowladda Soomaaliland ay hesho ayaa muhiim ah. Taasoo ah hadday tahay xagga wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, hay-adaha madaxa bannaan iyo qaab kasta oo dowladdu ay leedahay. Ta ugu daran ee horta iyana dhibka ay ka jirta waxa weeye shaqaalaha rayidka ah. Jamhuuriyadda Soomaaliland reerku ma laha shaqaale rayid ah oo badan oo ugu jira wasaaradaha. Inta badan dawladdu waxay qaadataa oo ay qaadataa shaqaalaha la yiraahdo shaqo qaran. Shaqo qaranna reerku wuxuu badan yahay gobolka meesha leedo Baran ama Dhahar ama eriyada lamida Ceergaabo ku yar yahay. Shaqo qaranna ma dhaafto Ceergaabo. Taasi waxay keentay markaa in shaqaalihii ka qayb geliyay ee beesha ka mid ahaa uu yaraado 300 ay yimaadaan. Marka ay yimaadaan intaas ama dhacdo ama midgalo. Marka halkaas dawladdu waxay u baahan tahay inay ahmiyad weyn siiso meelaha ay ahmiyad weyn siinayso ay ka mid noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa xukuumadda inay dawladdu inay hadda beeshu ka qayb qaadan doonto oo la siin doono xuquuqda ay leedahay. Faraguudkeedu waxaan uga jeedaa in muhiim maaha. Waayo meelo muhiim maaha, in muhiim maaha ma badna, way xaggii yaraantana way ka yaryihiin, xaggii muhiimaddana way ka yaryihiin oo meelo A ah ama B ah midna maaha, ama wasiir ha noqdeen ama agaasimo ha noqdeen. Marka waxaan u jeedaa insha Allahu Tacaala dawladdu taa inay waxyaabo badan ay xalili doonto inay noqon doonto reerkuna inuu noqon doono isna reerkii insha Allahu Tacaala dee si fiican ula shaqeyn doona dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland. Komishinerka uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo doorasho loo qabto urur siyaasadeedka qaarkood lagu dhawaaqay si ay u soo baxaan xisbiyo cusubi. Marka ugu horreysa horta waxaan soo dhoweynayaa in xisbiyada la furo oo komishinkii la sameeyey heer number 14 wuxuu jideynayay sida ay soo saartay maxkamaddu dawladduna hor ugu sheegtay inuu furan yihiin xisbiyadii. Taa aad baan u soo dhoweynaynaa. Weliba waxaanu soo dhoweynaynaa anigoo haddaanu nahay Soomaaliland waxay u qaybsan tahay markii hore beelo ay ahayd. Hadda si way ka gudubtay beelo waxay noqotay dawlad bay noqotay. Beelaha darafyada kuma ay jirin xisbiyadii hore. Laakiinse hadda waxay ka qayb qaadanayaan doorashada, wayna u diyaarsan yihiin, wayna doonayaan inay ka qayb qaataan. Waxaan doonaynaa markaa in xisbiyadii la door inay xisbiyadii ay tartankii galaan, in cidii soo baxda ay gasho markaa tartankii ay gasho ay doorashadii gasho doorashada uu xisbigii soo baxa uu tartamo. Taas waxay noqonaysaa markaa wax la yiri waxaa tartami jiray deberiga hore intii riyaali ka dambeysay saddex xisbiya tartami jiray. Saddexda xisbina waxay ahaayeen xisbiya beel ah ama beesha dhexe lagu sheego. Haddase waxaa weeye waxaa dhismaysa Soomaaliland oo isu dhammaystiran oo xisbiyadii ay ka wada kooban yihiin beelihii darafyada iyo beelihii ay beeshii dhexeba. Saddex nin baa walaalahaaba la yiri markaas laba nin waxay qaybsadeen aadhigii iyo loodii bay qaybsadeen oo ninkii saddexaad baanay tirin. Maantii dambe ayaa ninkii yimiyo isagoo la joogay waxay yidhaahdeen wardegeel ay noo qaybiya. Warana maanta waa joogaa buu yiri saamigaygan qaadanaya. Beeshii beelihii darafyada maanta diyaar bay u yihiin inay saamigooda qaataan doorashadana ka qayb galaan. Tan kale xisbiyada mucaaradka sida Wadan iyo Wacid ee la doorasho gaar aan qabsano taas waxaan u arkaa anigu xisbiya beelaysan
oo aan doorashadooda aanay ahayn mid hadda cadaalad ku saleysan mid wadii joogana aan ahayn taa waxa leeyahay ka qayb galeen tartanka xisbiyada ka qayb galeen hadii ay soo baxaan ahsan oo ha galeen hadii ay soo bixi waayeen hadii wixii soo baxaa ha galeen wixii ka sokay waxaanu ka xigeynaa sharciiga jamhuuriyadda Soomaaliland u yaala oo aanu wadi doono ilaa maxkamadda sare ee dastuuriga geesta kalena waxa uu dhaliilo u jeediyay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka oo uu sheegay inay dalka maqluubka u rogayaan sida xisbiyada mucaaradka wadan iyo cid waxay doonayaan inay u tartamaan madaxnimadii meeshii u sarreysay ee madaxweyne ahayd mana doonayaan misana xeerka iyo dastuurka u yaalay wadanka inay ku dhaqmaan xeerka iyo dastuurka u yaalay waa maxay waxa weeye waxay soo qaateen mudaharaad bayada baan qabanaynaa wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha way diiday xeerku sharcigu waxa weeye inay u gudbaan maxkamadda sare oo u gudbiyaan wixii go'aan ka soo baxaan ay qaataan ma aha inay iyagu sharciga farahooda marka ay ku sameystaan waayo hadii kuwii madaxda ninkii madaxda doonayo sharciga fariisa ku sameysto wax lay geel qaalintiisii durdur geel hashiisii durdurisay qaalintiisiina maxaad moodi marka uu ninkii madaxnimada doonayo u sareysa uu ku sameysto sharciga fariisii dii maxaad moodi marka dadkii kalena taas marka waxa weeye inay u noqdaan xisbiyada mucaaradku sharciga u noqdaan in ay dastuurka Soomaaliland u yaal raacaan in qaab dhismeedka dowladda u yaala ay raacaan u yaala Soomaaliland ay raacaan oo marka ay wax ka hor yimaadaan tanna haddii ay hayaan dee waxay geeyaan waxaan malaynayaa dee xisbiyada beeleysan bay maxkamadda dastuuriga geyn kari la'yihiin dee inay geeyaan oo yidhaahdaan waxaanu doonaynaa doorasho oo waxaanu gelaynaa xisbiyada waxaanu gelaynaa in doorashadii loo qabto annaga quri aanu galo dee haddii ay tahay geyn kari waayeen ay doonayaan Soomaaliland maqluubka inay u rogaan dee kama yeelayno Soomaaliland dad baale qaran baale lagama yeelayo inay maqluubka u rogaan oo xagga xun ay u tusaan caalamka ay u tusaan caalamka u tusaan Soomaaliland waxay ku naalootaa nabad bay ku naalootaa gabagabadii wareysigan Commissioner Xasan waxa uu fariin dardaarana u diray dhalinyarada Soomaaliland oo ugu baaqay inay dalka ilaashadaan dhalinyaradu waxa weeye aad bay muhiim ugu tahay Soomaaliland dhalinyaradeedu waa aqoon yahan inta badan 80% waxa weeye Soomaaliland dhalinyaradeedu waa aqoon yahan marka aqoon yahanka Soomaaliland waa ogtihiin shaqaalaha Soomaaliland laga shaqaalay wax ugu badan shaqo qaran sanadkiiba waxa galay in kun ku dhow waa dhalinyaro dowladda la magacaabo 90% ayaa ah ayaa dhalinyaro ah ogtiin agaasimiyaashu ugu badan ee dowladda la magacaabay waxa dhacaysay in musharaxa Cabdiraxmaan Irro uu lahaa isagoo doonaya inuu jaranjaro uu sii raaco dhalinyarada oo rahaa inuu raaco xabadda isu dhiga dhalinyaradan xabadda la leeyahay isu dhiga waa tiibari iyadu u tartami lahayd booskan marka waxa weeye dhalinyarada waxaan u sheegayaa inay aqoon wax ku hagaan oo aqoon wax ay ku wadaan waa ogtihiin dhalinyarada Soomaaliland iyada ayaa maanta dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyada ayaa hoggaaminaysa Muuse Biixi wuu tegayaa madaxweynuhu Cirona wuu tegayaa Faysle wuu tegayaa waxa soo hadhaya qaranka u soo hadhaya waa dhalinyarada soo socota weeyaan marka dhalinyaradii inay iyadu hagaajisato wadadii ay soo mar lahayd inay hagaajisato dowladda 90% waxa weeye dhalinyaro marka dhalinyarada ayaa hoggaaminaysa waxa weeye maahmaas Ingiriis ayaa wax odhan jirtay neologist maada all value aqoontu waxa weeye iyada ayaa ah ta hoggaaminaysa wax walba oo hagaysa laakiinse waxa loo yaqaano all faces proceeded the ignorance wax kasta oo dhibaato ana waxa hagaya waxa loo yaqaano jahilnimada ama baduunimada marka aqoontu wax la doonayaa dhalinyarada inay hagto inay wadada toosan ku toosnato inaanay dowladda u dhisan aanay iska burburin inaanay noqon kuwa lagu soo tabcay inay kuwa xabadda isu dhiga ee noqdaan kuwa iyagu han leh oo hankooda ku gaara meeshii iyagu ay doonayeen Cabdiraxmaan Ilsar Saab TV Ergabo.